Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Daawad iyal ku soo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee mikrofoonka shabeelle. magacaygu waa maxamed cabdisheekh waana kusoo dhawoo shabeelle tv shabeelle aad baan u taagarsanay tv shabeelle maasad tahay maxamed waxaan rabaa inaan ku weydiiyo goor mee la qabtaa koobka adduunka afartii sano mar saddexdii sano mar shantii sano mar mise lixdii sano mar koobka adduunka anugu sidaan ka warqabo horta ciyaaraha uma dhundaloonin oo waa layga dhundaloolaa ciyaaraha laakiin waxaan anugu aan fahamsanay in afartii sanoba mar la qabto maasantahay adigu ma jirtaa kooxda gooni ah taagan ciyaartooda ma soo maha ninka la yidhaahdo maxamed saalax ee masriga islaamka ayaan anugu taageeraa liverpool inkastoo baryahan la yidhi waa laga adkaaday oo aanan daawanin oo la yidhi waa laga gacan sarreeyaa haddana ninka anugu islaamnimadaan ku taageeraa laakiin ciyaartoo kalean taageeraa ma jiro koox kale ma taageero koox kale ma taageero ninka muslimka masriga ilaa ilaahay ilaa naqada dhexayso ayaan ku taageeraa nimankaana maasantahay gacantaada soo fiidi maxaa uga jeedaa gacantaada gacantayda sideetan iyo kow sotoma lambarka sotan maaha nadarka waa af carabi waa sideetan iyo kowinaa ilaahay waa ku dhigay sideetan waa maadsan tahay waxay ii sheegtaa waddanka ugu yar adduunka soomaaliya jabuuti iyo baxreen waddanka adduunka ugu yar munkin waxaan u malaynaya inuu jabuuti yahay waad ka jawaabtay waa mahadsan tahay waxaan kaloo kuweydiinayaa weli dalka soo muqdisho ma ka baxda adiga anigu dee marka horeba hargeysa kaba muqdisho waan socod ku yimi hargeysa muqdisho wixii kugu yaabka badnaa ku aragta maxay ahay muqdisho lamaba soo koobi karo waxa yaabka badan leh waagii ilaahay aad soo toostaba magaalada dee 4 million oo qof baa ku nool waxaad la yaabto maad arkaysa hal iga sheeg waxyaabihii kugu yaabka wallahi ni waxyaaba badan baa igula yaab badan waxyaaba badan oo aanan xaggaa dee waqooyi ku aqoon waxaan arkay gabadh bahashii isheeg caag weynoo deeen baaldiya beer kula wareegeysa oo markaa dee waxyaabahaasoo kale anu waqooyi kuma aqaano in garanaysaa baaldi weyn dee beer suuqa la wareejiyo markaa dee taasoo kale waa lana yaabay okaa waa mahadsan tahay fanaaniinta waa fanaaniinta heesa fanaaniintkay u taagan yo ninkaa taageeri jiray heesaa buu iska dayay nin la yidhaahda maxamed saciid b k oo hadda wadaad noqday ayaa anigu heesihiisa aad ula dhici jiray taageeri jiray laakiin hadda waxaan ka arkay dhowaanaha ama social media isagoo ku jiro yidhi heesihii waan dee iska daayo baalahaas waa waxun inkastoona dee muusigaas uu dee waalaya meesho aan fiicnayn haddana dee ilaahay khayr ha siiyo ilaahay horoo sii socodsiiyo maasanta heesaha b k uu ku luqay fanaanka adiga taagarto hal ka mida miyay u luqayn kartaa la ilaah codkayga haddaan dee sidaa heesa oo laga carariyo meesha maya midhaheedaan kuu sheegaya marka kugu dhowaadaa wadnaha lay dhufanaya heestaasaan aad u jeclay maxaad ku jeclaa heestaas jacayl baa ka sheekaysaa ku900 iberkii soo marta xasuustaa jacayl iberkii dadka ka imaada hargeysa aad bay ugu cod fiican yihiin waa loo yahay laakiin anigu cod weynay kawdhi nimankan wax heesaana aad jiraale waa laga soo dhisaa baasha oo sababtoo markaad fanaanka aad toos u aragtay iyo markaad ka daawanaysa kamarada waa kala gooni filigaa waanu qabanay qoriga makeup bay soo mariyaan heesaha laga soo dhisaa nidaamkao dhan baa laga soo saxaa marka hadda anigu codkayga haddaan saa heestaa ku qaad waa ku fashilmayna adereegida waa maasantahay soo dhow laakiin heestaasaan jeclay
magacayga waa ayuub ibraahin cabdi. Ayuub, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Soo daay walaal. Waxaad ii sheegtaa goorta la qabto koobka adduunka? 4 sano mar, 3 sano mar, 5 sano mar, mise 6 sano mar? Ayaa 4 sano mar. Wamaasata su'aashaas waa ka jeeda. Gacantaada soo fidi. Maxaad uga jeedaa? 81. wallaahi gobolkaasoo gobol kolleyba daawashihii qurux loo tagay la yaab lagama arko badanaa. Waa waddan loo dal xiiso waay, wax kale maana arkin. Fanaaniinta heesa fanaankee taageerta? Anigu shay mirada cari xasan aada samatara taageeraa. Heesahooda ma ku luqayn kartaa? Heesahooda si fiican waa ku luqayn karaa. Waxaan ku luqaynaa heestii beledweyne allahyo. Sowbidaba kooxdii koortay dareereen baawuurka fuuleen anna baalka maan korinin sowaa basteeyo socod fiirsan maaye ilaah baa jicaawa ina baacsi maan oran shay mira dacar hal hees ka mida maxaa kuu soo qabtaa dee badayiina ka gudubtaa wax kale ii weydii. Waxaad ii sheegtaa dalka ugu yar adduunka? Jabuuti, Baxreen ama Soomaaliya? Dalka adduunka ugu yar aniga iskoolka waxaan ku soo qaatay Seychelles State. Laakiin adiga kaa faa'iidaystay kee waay? Miya, Jabuuti. Dalka adduunka ugu yar? Ya, kaa diiday walaal? Hayo. Seychelles State waay? Hayo. idaacadda shabeel oo kuduba magacayga haddaan ku bilaabo magacaygu waxa waaye liibaan cabil xugeed oo ku magac dhe liibaan cagey. Liibaan, waxaad ii sheegtaa 2018 kooxdee ku guuleysatay koobka adduunka waddanke Germany, Ruushta, Australia ama Aas? 2018 sanadkan soo dhaafna maano waxaa ku guuleysatay xulka lagu magacaabo xulka Faransa, waxayna ka qaadeen xulka Croatia ay ka qaadeen. Goormee la qaban doonaa koobka adduunka? 4 sano mar, 5 sano mar, 6 sano mar, mise 3 sano mar? Koobka adduunka waxaa la qaban doonaa 2022, waxaa lagu qabanaa dalka Qatar. Waa ogaam in 4 sano inaa koobka adduunka 4 sano hamar la qabtaa. 4 sano waa saas waaye. Fanaaniinta heesa fanaankee taageertaa? Fanaaniin horta heeso fanaan horta ma taageero, laakiin anigu waxaan taageeraa filmaantiindig aktarada. Aktarada waxaan taageeraa Hritik Roshan. Ninkaas waxaan ku taageeray filmanta hindiga qabina waa khatar weyn, way fiican yihiin. Sidaa darteed haddana ilaa haddana ma arkin qof asiga oo kaga fiican mina dhinaca dhanka dhisha ma arkin. Haddii la dhihi lahaa mina qofka kaalinta koowaad gili haddii ilaahay filmanta hindiga kaalinta koowaad Hritik asaa gili lahaa. Labaad maxaa soo gili lahaa midkan la yiraahdo midkan atoorahan maxaa ii maqan ii sheeg. Gacantaada maxaa ugu jeedaa? Gacantaada waxaa ugu jeedaa 5 farood. Maya, gacantaadas maxaad ugu jeedaa? Waxaa calaamada ku taalo. Wamaasataa soo dhow? Waa dhow habaaye.
لكن ما قاعد يمشي لكن ما قاعد يمشي يعني. شكرا لك. سفيه حسن عبد الرحمن سفيه يا رحمة هرتها بس يسكتي يا رحمة ما شاء الله برشلونة كتيرة برشلونة تيرة آه ما حد كدور ما كدور ت لاعب كجيران ميسي يلا بدل لاعب نكتين ما نيمار ميسي درتي سودا آه ميسي درتي سودا هذا مركو دي لا جعل والله أوكي يا رح كوبك دونك كور ميل قطع أفرتي سنة مر سد حد سنة مر شنت سنة مر مسلي حد سنة هذيك والله أساس مو أوي لكن سنة كيكسوة هذا يعني أو سنة كان عدو حلو مالينا بش سنة كان لو كل هاتي كود ولو جرسة كل واحد مالينا هذينا قبنا يا مالينا مش كير لكن ملسي عدي أنا هي ساعة سيدي سكتي هي ساعة وحكت يا رح حريرة عنه حريرة آه هيستي هيست واحد سوق هذا كل قين كسر مايا هي ده تويا خايف كده لكن بس كده يستوي لعدة صباحي بس كده يستوي كلية ساندة كأنت هذا محاو جيدا محاو جيدا لا يدري ده وكلام محاو جيدا كأنت هذا وجيدا كأنت هذا كلية وجيدا فما ستة يسودو هذا هاي كسودو شبيلا ده ما قاعد كبلا ما قاعد كمبارك عبد الرحمن بلينا أنا كل شيء مقاله برع وعن شو كان مقدش أنا طرحي شو هاي هاي وديني سه مقدش أنت هجوك تروح يا بيكو يا بك بدنا محاكم وحيو يا ابو كبنا مر كاركني موتو سارن قوره حبت كري دايده هيا سو موتو سو موتو سارن ما حق دما كسارن كان كلي كري دايه عجيب يكونو عجيب يكونو قدم سلامي كو انت ايو حقنا كزوريا فما تتاي فنانين تي هسه خالان فنان كي كات تاير تا هستين تاي فنانين تو اكو جعل يرو جاي هسه قادو معاك من هسه يا رجلي نلشن اركا هي نجيدو وناكسن يو نعاون دريبيا هذا هو القيد نجدي نولش نركا نجيت وناك سنيو نعو الدريبية اي وما سنتا قعدت هذا سوا فيدي قعدت هذا محاد وجدا تي محاد وجدا فلانا نوجدا يا على والله ترى تسبيح والله ترى قال هني انت محاد وجدا تصور هذا لايك سميه حديدنا مري وما سنتي ميعي ومحمد اسماء عبد الرحمن وما سنتي شكري واحد يشكتا سنة ودنك ووري كوغوليستا كوبكا ادونكا كونسا قال بقول صدنك روشكا استراليا جرمن جرملكا ايستي جرملكا اوكي غور ما لقبان دونا عيارها دونكا سد حدي سنة مر شنتي سنة مر أفرتي سنة مر مثل لحدي سنة مر أفرتي سنة مر أنا نينتي هي ساسا سكتي مسكو في يعني لكن و واسكا وكاي جواب سؤالي معقولة أنا كي تاجر شرم بوي شرم بوي هي سه وقاعدة هي ستي عادي هي ستة وقاعدة نكاس هي سي سوا جعلها هي سي ودم بي أو la jaan qaadi karo dunida casriga ah waaye marka sidoo erayada u sameeyo ajala gacantaada saaki maxaad u jeedaa gacantaada gacantida caadi ina gacanta u jeedaa oo sidaan ma yaani maxaa u dan leedahay gacmahaada maxaa ugu jeedaa waxba wama sidaa fancy gacmahaada maxaa ugu jeedaa oo ah maxaa ugu jeedaa عندي وجهة ما كنت جوابت وما سنت أسوده وما سنت علينا
kusoo dhawow shabeelada magacaaga ku bilaabay. Waan dhawaay abaayo, magacaygu waa Cabdiciis Cabdullaahi Maxamed. Cabdiciis, waa mahadsan tahay. Goormee la qaban doonaa ciyaaraha koobka adduunka? 4 sano mar miyaa la qabtaa? 3 sano, 5 sano mar, mise 6 sano mar? Adiga 4 sano hal mar la qabtaa. Haa, mahadsan tahay. Gacantaada kala fur, maxaad ugu jeedaa? Gacanteeda antana nothing, waxba kuma jeeda, calaamadeeda la ugu jeeda. Wax kale uma jeeda. Waa mahadsan tahay. Wadanka ugu yar adduunka ii sheeg. Jabuuti, Soomaaliya, ama Bahrain? Afrika mise all? Adduunka oo dhan. Singapore. Adi sidee ku ogaatay? Yeah. Sidee ku ogaatay? Waa, I know. Waa ogey. Singapore inay tahay waa ogey. Waa mahadsan tahay. Wadankee ayaa ku guuleystay koobka adduunka 1930? 1930? Wallaahi. Austria, Germany, Ruushka. Wallaahi 1930 historigaas ma ogey, laakiin Russia iska dhaa. Waa mahadsan tahay. Haddaa lagu dhaho waa tahriibaysaa, lacag baa lagu siinayaa, iyo wadanka ay keeba doonanaya. Wallaahi tahriib waxaa waaye, waa dadka naga horeeya wax ku keeni waaye. Marka wadankeega joogaa. Weli ma ku fikirtay inaad tahay? May, kuma fikirin. Wadanka waa ka baxay, laakiin waa ku soo laabtay, ma tahriib. Ilaa intee gaartay? Yaa. Ilaa intee. Wadanka dibadiisa aad adiga waxaa waaye. Aniga hadda Hindi aan ka imaada, wax ku soo bartay, marka meel kale ma ka aadin. Mahadsan tahay. Waxyaabaha ugu horeeya aad Hindi ku aragtay markaad joogto maxaa ka mid ah? Kaa yaabiyey? Wallaahi waa wax badanaa ku arkay oo iga yaabiyey. Inkastoo waxaa waaye waa dad oo kala dhaqan duwan, kala diin duwan, marka wax badan oo iga yaabiyey waa ku arkay. Mahadsan tahay. Soo dhow. Waa dhowey abaay. Thank you. Kusoo dhawow shabeelada, magacaaga ku bilaabay? Waa dhawaa, magacaygana waa Yaasir Cumar. Yaasir, waxaad ii sheegtaa sanadii 2018 waddanka ku guuleystay ciyaaraha koobka adduunka? Waxaa ka guuleystay dalka Farans. Waxay ka qaadeen koobka Kuruushiya. Kuruushiya marka 2018 Farans aa qaaday koobka adduunka. Dabcan marka waxaad ii sharxaysay sidee u qaaday, dabcan noo sharax sidee u qaaday. Kuruushiya 4 gool aa loogu badiyey. 4 gool macnaha dadka kale ma ku sheega. Waxaa Pogba waa dhaliyey, Griezmann penalty u dhaliyey, Mbappe waa dhaliyey, goolkii baas qalday. Mahadsan tahay. Koobka goormay la qaban doonaa koobka adduunka? 4 sano mar, 3 sano mar? 4 sano mar la qabtaa. 4 sano mar la qabtaa. Gacantaada soo fiir. Gacantaada. Maxaad ugu jeedaa? Gacanteeda? Indhaha ugu jeedaa. Su'aasheedu waa saxda. Mahadsan tahay. Soo dhaweeya. Waxaad ii sheegtaa fanaanka adiga taageerto? Fanaan Sharm Boy. Heestee ka taageerta? Ahayd ciyaal ku dhac. Erayada hal iyo laba miiga sheegaysaa? Ciyaal ku dhac. Erayadaas qof walba yaqaana saafila. Ama hadda maqluuqayn kara, laakiin waa si ahaa waa dhegaystaa, laakiin mkor ma kaahayno. Maxaad ku dooratay Sharm Boy? Fanaaniinka kale muxuu dheegay? Sharm Boy. Sharm Boy heesihiisa waxaa waaye macnaha dadka kiciyo. Heesaha kale balaqbalaq iyo xasmaha heesihiisi. Heesihiisa heese dareen lahaa oo dadka kicinaha waaye. Masha Allah, waa dhowaa, magacaygana waa Hashim Arizona. Hashim, mahadsan tahay. Goormee la qaban doonaa ciyaaraha adduunka? 4 sano mar, 5 sano mar, 3 sano mar, mise 6 sano mar? 4 sano maraa la qaban wayaa, waxaana la qabanaa 2021. Waa mahadsan tahay. Wadankee ayaa ku guuleystay 1930? Australia, Aasiya, ama Jerman? Australia, Aasiya, Jerman. Jerman aa ku guuleystay. Waa mahadsan tahay. Wadanka ugu yar adduunka ii sheeg. Wadanka ugu yar adduunka, haddaa su'aasha isku dayo. Waxaan ku siinayaa meelo banaan. Jabuuti, Soomaaliya, Bahrain. Jabuuti, Soomaaliya, Bahrain. Bahrain aw yar. Mubta. Jabuuti. Gacantaada waa soofid. Gacantaada maxaa ugu jeedaa? Gacanteeda waxaa ugu jeedaa inay calaasha caddahay, 3 calaamadoodna ay maraan. Aa ugu jeedaa? Gacantaada. Indhahayga ugu jeedaa. Waa mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa markaan ku dhaho waxaad ii sheegtay waxyaabaha kugu yaabka badnaa dunida maxaa ka badnaa?
والله وحيلا يقول لي أبكى بنا حد أصعنا هذا يقول لي أبكى بنا أنا مش أسمر هذا هذا برنامجك بدينا أنا ويا أحسن قبل حك بدين دونتا ولي أما كقيب قاعد تبرنامج سان والله برنامج سان عمل مرة كقاب كقيب قاعدتي إذا عاد شبل أنا بهنسي لو كن يوحى هاد شبل ما عاد تندى لو وقت مس قال كي بيرتنا ود مرلو قبلنا حد أنا مرلا بياد حد أنا قلبتنا مرلا بعد أنا ودي أسمر هاي هرمود السعداء قبتين وما سنت هاي حد يلو بده هو تهريب لعجب بالوسينا يا بدمر إلو ده هو ده كايو هاي جوكة بدورن والله هرت تهريب وحفي عن ما عن هدي له ده خرج كحتى ولا قدي ولا تكون على وسينا تهريب أكو قشي متهريبين لعكتس ملا كفر الله هو بس على جيم أكو دي أنا حرج جيم أكو فر الله لعكتس وحفي عن ما عن ذاتك أو كوه مينا يعني والله يبا هكلت لنا يعني إسكرافان وما سنت سودو ما شاء الله أنا قبل هنا أروح بدل أركع متهريبين يعني ما سني دكتور شفيع شريف محمد بحر وين السؤال كيف اوكي بور من القضم دوما كوب تقديم اخر في سنه مر في تحدي سنه مر شنت سنه مر اما لحد سنه انا كوب تقديم وحلقه قبطه افرت سنه مره على قبطه وما صلت يعني انت هذا محوجه جعنت اذا محوجه اذا محوجه اندي هو ارك جعنت اذا هذه شفتها وقتي القاضي كوب قديم كوب قديم وقتي القاضي وريجي مركي أول هو جلست على القاضي ما زمت هاي وهذه شفتها ودن كوير قديم مجبوتي سوماليا بحرين حاملينا ودن كلو كير أجر كو أصلاً وودن كان محلها وحده على تليانيكا وكنيسة ما محلها كنيسة أو كاثوليك إن تجعله تاسع دنك وير وما حسنت هاي واحد ايش تاع وغلط من سدادي طبعاً كوب تاع دنك يا راه انت الوقت روشكا جرملكا لك اها اما السين الله يخ لو كنت زيت تونك ماشي يسوي كوب دنك ولا قوم لو لا هذا كسان كان قبلنا قلت كوب دنك وما حسيت اسودو يا خلي هذا هذا ان شاء الله ولا لما يقع ياسر عمر عبد القادر كاتو حد ايش افتا ودنكي قوري كوغولست كوبكا دونكا كون سغال بقول صدون روشكا جرملكا استراليا ودن كوغولست كوبكا دونكا كوعل على المساج روشكا استراليا جرمن كوبكا دونك ورا ها واو كون سغال بقول صدونكي روشكا واه ها وما سنت وقت جوابتي كانت على صوفي ما حد وجدها قعدت تونس جديد تونس جديد تونس جديد وات وما سنت هاي وحد يشك تا قار من القبم دونا كوب كأدونك عفر سنة كذب شن سنة كذب ليح سنة كذب مس سدح سنة كوب كأدونك على قبطة عفر سنة كبعد حتى قار من القبم دونا وعلى قني الله كله تلو توني الله كن تونس جديد وع بعد أدو على قني الله كله تلو وما سنت لو كن سديد تبغى ودن كيل وقبط لو كنت جديد على لغتي ودن كروشك كروشك ما حسنت هاي هذه ود متى يرتا يا يعني انا ما حتى روح لي تاي نادي ليفربول تاع او كديسن انجليزي ليفربول تاع ما حد كنت انا نادي ما اسك حماس اسك جعل انا اسك جعل او تشامبيون لي تشامبيون له او اسك حماس رجع تاير كجيران سيد محمد صالح سيديو ماني فرمينو تياغو الكانترو ان جالا او انتاغور اكو جيل اوكي هي سهم دي هسا هو هو بني لكن فيلم هذا هندي ما في ستا هاي دو في ستا يا تاير شاروخان ما حد كنت انا انا انسك جعل بدن فيلم انت هو فيلم انت قال فيلم انت جعل دي انا فيلم انت جعل امريكا فيلم انت قال فيلم انت جعل كجعل ما ستا سودو اه سودو تاسي waxaa ku ekaa barnaamijkii xiisaha lahaa ee mikrofoonka shabeelle barnaamijkii intuu socday waxa idin la socodsiinaysaa aniga shugna nuura
حق كاميرته وحق قصة عدين يي مهات توكل برنامج كبرنامج كحقة سيدا ينبت قليل.